xogo aan helnay ayaa werinayaa in dowladda soomaaliya ay dejisay qorsho cusub ay ka damacsan tahay dagaalka ay kula jirta ururka al-shabaab madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud oo maalin kahor ka guulay magaalada dhuusamareeb ee caasimadda maamulka galmudug ayaa la go'aamiyey inuu dib ugu laabto maamulka galmudug maalmo kadib sidoo kale taliyaha sirdoonka soomaaliya mahad maxamed salaad oo ku maqan dalka dibaddiisa ayaa ku laabanaya dhowaan magaalada dhuusamareeb ee caasimadda maamulka galmudug sida aan xogta ku helnay dowladdu waxay qorshaysay in dagaalka xooggiisa loo jiheeyo dhanka duqaymaha iyada oo la dejiyey qorsho dhammaystiran oo al-shabaab dalka looga ciribtirayo guud ahaanba dawladu waxay qorsheysay in saldhiga duqeymaha diyaaradaha laga dhiga magaalada buulo barde ee gobolka hiiraan halkaas waxaa lagu rakibayaa qalabka laga hago diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dronska loo yaqaan haddii uu hirgalo qorshahan lagu qalabeynayo buulo berde oo ka tirsan gobolka hiiraan waxaa la sheegay inay fududaan doonto in diyaaradaha dagaalka ay gaaraan ilaa iyo koonfurta gobolka mudug oo hadda kooxda ay ku dagaalamayso islamarkaana ay ku xoogan tahay madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa ku laabanaya furimaha dagaal markii uu ka soo laabto safar uu hadda ku joogo magaalada barasiles ee wadanka beljamka sidoo kale taliyaha nisa mahad maxamed salaa hadoo lafdhabar u ahaa qorshaha dagaal ee ka dhanka al-shabaab ayaa isna aadi doona furinta dagaal sida xogta aan helnay ee xaqiijinaysa waxaa la dardargelinayaa howlgallada dhinaca cirka ah waxaana si joogto ah diyaaradaha dagaalka ay u beegsan doonaan kooxda al-shabaab taas oo la aaminsanyahay inay deg deg u wiiqi doonto awoodda kooxdan muddada dagaalka kula jirtay dowladda dhexe ee soomaaliya waxaa hadda la sheegay in diyaaradaha droniska ee duqeymaha ka geysta koonfurta iyo bartamaha dalka ay ka kicitimaan muqdisho ama balidoogle ayna ku egyihiin buuloburde markii xarun loogu dhiga buuleberde waxaa fududaan doonta inay gaaraan goobaha kale ee dagaalku dhaga uu ka socdo sida mudug galgaduud hiiraan iyo shabeellada dhexe oo al-shabaab xubno badan ay ka joogaan ayna ku dagaalamaan sidoo kale waxaa yaraan doona khasaaraha dagaallada tooska ah ee ka soo gaari jiray dhinaca ciidamada dowladda sida xogta ay warinayso dowladda soomaaliya waxaa dhinaca cirka ka caawiya saaxiibbo caalami ah oou maraykanka ugu horeeyo waxaana duqaymo ay la beegsadaan xubno sarsare oo ka tirsan dagaalamayaasha al-shabaab iyado oo madaxdii ugu sarraysay tobankii sane ugu dambeeyey duqaymo dhinaca cirka ah ay ku dileen dowlada uu horkacayo maraykanka hadda waxaa la aaminsan yahay haddii dowladda soomaaliya xarun ay ka dhigato magaalada buloberde gaar ahaanna xarun looga dhigo diyaaradaha droniska in ay fududaan doonto inay ka howlgalaan meel walba iyada oo uu hoos udhac ku imaan doono dhimashada tirada ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed ama dhaawac ka soo gaara dagaalada ay kule jiraan kooxda al-shabaab xogtan oo dhowaan soo dhacday waxa ay sidoo kale welinaysaa in wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ururka al-shabaab loo badin doono dhinaca duqaymaha iyadooo dowlada soomaaliya ay soo saari doonto sida la aaminsan yahay digniin ku socoto shacabka aho inay ka fogaadaan guud ahaanba deegaamaysiga meelaha ay ku sugan yihiin al-shabaab haddii tani ay dhaqan gasho waxay noqon doontaa dhabarjab weyn oo soo gaara ururka al-shabaab sida saraakiisha ammaankuba ay aaminsan yihiin madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud wax ka badan laba bilood waxa uu ku sugnaa magaalada dhuusamareeb ee caasimadda maamulka galmudug isagoo oo gaaray furima dagaal oo ay ka mid yihiin deegaano ka tirsan maamulka galmudug magaalada maxaas ee gobolka hiiraan iyo degmada aadan yabal ee gobolka shabeellaha dhexe halkaasoo a-shabaab laga saaray muddooyinkii ugu dambeeyey تن يحل تمدحويني حسن شيخ محمود وحا وحسول دوب حوق لي سيدي الشاب جودا هام بدلك لها انك سوسرا كيل كترس ان كحوق هي سوك لحب نصر صري وكترس ان دولد صوماليا لقو ايدي ان حقل داعين ايان كدنك كدن كالشاب هسا تمدحويني حسن شيخ محمود اي قولي انت هاي سيدي الشاب لوغا عرب لها جودا بسوماليا